السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتي وعن أون أكسن دا وضيال ميلك سواجوكتان باكسور دوادا برنامجكي عيارها برنامج كان أوضغ براتاني ناتكلا سعوتان تلفيشي كجمهورية دي جبوتي غارهانا شنكا لباد هبين كاستي أو أي أربعة صوغة لإستانا وحان سي آد أغوفة لنقين عيارها دلكا هدبا هبين كان عاو برنامج كمرتي شرف غلاقيب قادان إسا أياء دلينتا iyagu horyaalka heerka koowaad ee horyaalka qaran iyagu ka qayb qaata iyagu ka yimiday horyaalka heerka labaad sanadkii hore waa dhalintaasi IAD Bikadus oo yada masuuliyiintoodu halkan habeenkan caawa marti ay igu yihiin sidoo kale horyaalka qaran ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti halka uu marayo iyo waliba ciyaaraha dhinaca handballka horyaalka handballka ee haweenku sida aadka ugu loolamayaan oo ka qabsomay gobolka Tajora waa maalintii Jimcihii hadaba qodobada iyo qodobo dooray habeenkan caawa barnaamijku maqleysiin balse marti sharaf ka igal qayb qaadanay barnaamijka habeenkan caawa aan ku soo dhaweeyo aan marka ugu horeeyso aan imaado oo marti sharafka koowaad ee igal qayb qaadanaya habeenkan caawa barnaamijka waxa dhinacayga midigiga fadhiya waa Mustafa Buux oo isagu kamid ah dhalintaasi xafada Balbala sida aadka ugu caanka oo iyagu hoggaaminaya ka dhalinyaradaasi IAD Bikadus ku magac dheer in muddo ana iyagu si aad ciyaaraha kubada cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu guda jiray haday tahay horyaalka heerka 3 haday tahay horyaalka heerka 2 tiro dhowr jeerna iyagu tiraba dhowr jeerna iyagu soo gaaray horyaalka heerka koowaad inkasta oo aanay in muddo ay ku nagaan dhinaca bidix waxa iga fadhiya waa Idris Daahir ayaa iga fadhiya oo habeenkan caawa barnaamijka igala qayb qaadanaya taasoo si aad isku dul taagi doono hadii ay baraado barnaamijkan xisaale ciyaaraha ee ka baxa telefishanka Jamhuuriyadda Jabuuti gaar ahaan shanka labaad balse markii ugu horeysay ku soo dhaweeyo een Mustafa Buux tiraba dhowr jeer aad naga qayb qaadatay barnaamijkan ciyaaraha habeenkan caawana waxaan ku leenahay markale ku soo dhawow adigoo hoggaaminaya een dhalinyaradaasi IAD Bikadus ee horyaalka heerka koowaad ciyaarta oo ka soo gudubtay sanadkii hore horyaalka heerka labaad waxaan ku leenahay ku soo dhawow saaxib Mustafa Bismillaahirrahmaanirrahiim oo taa kuma aan tahay istoogu faan oo aad iyo aad sida barnaamijkan maanta noo soo fidiisay waa farxad gaar weyn iyo cadaadu waxa leenahay wallahi maanta waa u baahanay inaan noo soo fidiyo dinaam imanno oo dadku arkaan maadaama dinahay kibida ula dhalinyaray ee maanta soo foolnay maanta musoo fuulinay sanad hore soo foolnayd waxa ku halanaday waa ekibka soo fuulay kulli uu la caawalay ilaa laakiin maanta waxaan rajaynayaa insha Allah inaan dewaasa kulaano imkan waxaan ahay garasmada asu loo ogi hayday gudiyan baan ahay wallahi waa ka hada ciyaaruhuna si fiican buu socdaan maanta sanadan maanta sanadan sanad ka fiican yihiin aanu ma arkayo waa ka Mustafa waan ku soo noqon Idris Daahir inta badan adi iyo Mustafa aad ayaad isugu xidantihiin waxaana tihiin dhalinyaradaasi sida aadka ugu cadcad ee xafadaasi ama kartigaasi xafadaha Balbala gaar ahaan kartiyadaasi sida aadka kubadaha looga ciyaaro waxaana si aad ugu mashquulsan tihiin markasta in aad dhalinyaro aad soo saartaan anigu mar la hilmaameen Xuseen oo Xuseen Gingaalo isagu laftiisu caanka ah halkaasi oo ragii dhalinyarada soo saaray Balbala kamida ciyaartoyada oo inuu maanta la taaban karayna soo saaray in liga laftiino tiraba dhowr jeer ayaa dhalinyaro horyaalka heerka koowaad kaanteen laakiin dhaqaale darro darteed halkii ayay ugu laameen ku soo dhaw habeenkan caawa barnaamijka ee Idris waa dhaw yahay maxamedow salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaat ota ugu horeyn waxaan salaamayaa asxaabtaadii iyo qaan maaragtay ku dambe kuwa kale iyo kuna kala qayb qaadanaya barnaamijka taxigta waxaan leeyahay ota ekibku waa ekib taariikh leh ekib maaha maaragtay aan odhan karayo waa ekib maanta ku cusub horyaalka muddo 2003 ilaa waqtigan aan joogno wallahi ekibku uu soo dadaalay maanta halka waxaa maaragtay geeyay cid kale maaha waa jeeradii aanu inta badan aan soo xulnay iyo mas-uuliyiinteeda isku duubanay arkaysid maxamed oo aan wada socono dadaal aad u weyn waan gelinay ekibka ani iyo Brazangi iyo Antonelka iyo inteedaba wallahi oto waan salaamayaa oo maanta nasiib baan u yeeshay inaad meel qabid qabtaan barnaamijkan aad baan kugu mahadnaqayaa Idris balse Mustafa waxa si aad ugu dhun dalooshaan waa dhinaca kooxaha iyo qaabka loo sameynayo
يصير دلني هذا لوس وصاري لوس مانيو لكن وحيدهم مرق مدونا كوحها وريال كهر كلا بعد كي مادة إيركو كوادي مادة مصطفى وأنت أبدا وح أي للك دمان لنا عدقالة كوبدا عن مان تهرك إننا وعدقالة أم بوا سبونسر أيو كسر ليسيح دم التروى إلا مانتنا وإنجا وود للك دميسن وحيدي شقاء يتكجرتان كل برد اللي يرأي صباح لكن وحيدهم مرق مدونا كوحير يرو آدم وناس نيجوا لفتو الصباح ونمر له المامن سيدي دل يرد يجان جاكو أوكلة دل يردو أنت أبدا مركي هريال كهير ككواد أي مدينة ما دخل صو القرآن إلاك درامة إن أي هذا نحوجا أي سيس عذان واحد عذا إن لجهل دب على استوى يرتيد أقول وناس لجا قاد قاتو هل كاسن دل يردي ديدي أي كبسيط كان قارقود ترازين ديسون أي قارقود شو دع عن حق دقال مركل لجا دقاب ده دبعتها دي مركي هرب تاجني ميان هالكي اون ني يورورين اي ني جوغين انيغو بل سنتكن سيدي بعد او عرقتان هذا محاو انكو محسن طيبي ان هتو ويجيلان وحا اكيبو بدان لون لعلا عيو ويجيلان ام بيكيبو انو اكيب سي اكيب كي برواق اوكلا اوكل الگو دي ايم كي مجيلان دي اوه فران صلاة لعانو كبحين اتامزو عبدو هلا مكا وحكو هلا او ملايا بدير سيانكي انيغا انكي او بتال بلا بلا labada marka afarta way isan ku hayn waa 2000 turwa oo waqtiga la bilaabay taasi inuu soo gala bilaabay la bilaabay ila ma imika adu labada way ku weyn labadii ku weynadeen ana ku soo biirayd oo marka waqta ku soo biiray laakiin inta aad jacadna aysan socod waa loogu heedi de turwa bidu tamat way kibi inuu weyna balbala waxa soo sidaa dhacay kaliye labadii kaliye barwaqana de oo بدنا وين سعوتها سيف عم بسعوتها وحركة سوي مك كيبي كيبو كسير حسيه ينو سير حسيه وكسي كيبو كذا قال حنيه أيو كسي حسيه مركه أحب أنا حركة سا أنا سير سعود حركة سا إن مركه هذي سوف لسين إن كيب بريمي لهذي ده العدل زيني مركه يمكن عتي وين بنا عوسي جودا وحاي كيب هو كيبو حعدينيا إن يهين بلا مالي يهين أنا ونسيب حكوي لنا iyo kuma kaliidu xam hayaan leedi muulaakadu si baabay anigu nasiib wax ku leenahay inta loo soo sarkan loo joodo rajay qabno de sponsorki ba yiraana waxa duusanay adkina duusanayo anakuna waxa sameeyay de misaas soo duuban baheen oo sidii ay kigu atayne waa wax maweynayaan ama waa la way hal la ciyaar qabadi hal la ciyaar hal isku xulnaa hal isku xulnaado sanadana waa inaan ka reebnay keeper kaabalka ama sanke baxno laakiin kulli aad baan kugu mahadnaqayaa hadal ayuu ku dhawaajiyay Idrisow Mustafa in aan sanadkan ee kiibka reebalka aan ka reebno oo kooxaha daadagayagu aan ka reebno horyaalku laakiin sanadkan aad buu adag yahay xididigu aad u yahay cid kasta inay dhaadhacdo sanadkan ma doonayso aragtay maxaa la sidee baad ugu matidaysaan in aad ku sii nagaataan horyaalka heerka koowaad ee maxamed waad maansan tahay waxaan ugu matideynaa wax kale maaha waxa dhamaaday imika waa aliga oratur waxa la galay maadaama oratur la galayo ani ahaan markaan ka hadlayo kooxdeeda anuu waxaan isleeyahay intii ay kiib ay maanta ka badisay waa inaad dhexdaad u xulatido wixii erreer aad lahayd oo dhan baad dib u saxdid oo maash waliba uu ku noqdo final maashka soo ciyaaraysa maash waliba inuu noqdo waxaan keeni karaa hadaan saa yeelo on arinka aan abdikeeyo waxaan keenin karaa natiijo fiican oo aan kaga hari karo gabalka ad ayaan kugu mahadnaqayaa in hadaba daawadayaal wali waxaan ku guda jirnaa waa falanqaynta ciyaaraha dalkeena jamhuuriyadda Jabuuti sidii aan horeba inuu soo sheegay qodobadii aan niga soo dhawaajay ayaa ahayd inta dobaadkii hore ay ka qabsantay ciyaar aad u xiiso leh gobolka Tijora waa magaalada cadiida Tijora waa ciyaaraha
handballka ama kolega loo yaqaan dhinaca gacanta ee handballka ciyaarahaas ayaa ahaa ciyaar gabi ahaanba u joogan mas'uuliyiinta Brevega gobolkaasi Tejora gabdhaha ayaana si aad ugu loolamay gabdhaha gendarmeriga iyo gabdhaha kale ee iyagu waxa si aad ugu loolamay een aniraahda oone kooxaha kala gadisan ee gendarmeriga iyo Tejora een guushuna waxay ahayd miday si aad ugu raacdo gabdhahaasi gendarmeriga ciyaarahan ayaa ahaa ciyaaro iyagu aad u qurux badan taas oo ka qayb qaadanayay Xasan Dabale oo isagoo Brevega gobolkaasi Tejora iyo mas'uuliyiinta kala gadisan ee dhinaca ciyaaraha ee gobolka Tejora waxaan halkaasii isagu goobjoog u ahaa madaxa sare ee xidhiidhka dhinaca handballka ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti Axmed Maxamed ayaa halkaasii isagu goobjoog u ahaa oo ka qayb qaadanayay ciyaarahaas taas oo iyagu ay xidhiidhka dhinaca ciyaaraha ee handballka dalkeena uu ku tallaabsaday sidii gobolada dalka ay ugu ciyaari lahaayeen dhalinyarada dalkeenu ciyaaraha handballka jawi wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan halkaasii ay ku soo bandhigi lahaayeen Axmed oo isagu halkaasii ka hadlay Brazilanka waxa uu ka yiri hadaladiisii sida tan la socod wanaagsan horta mahad gaar aan u celinayaa ee wasaaradeega dhalinta iyo ciyaaraha iyo maanka waxaan u celinayaanana mahad gaar ah prefega ee maanta xaggaan la joogana la soo qayb galay iyo conseil regionalka maanta gacan weyn ka geysteen ee ciyaaruhu sida ay u dhici lahaayeen Tejorna ee ciyaaro fiican ugu dhici lahaayeen iyo waxaan maad u celinayaana ee ninka hotel kale korta hotel kale ninkaana maad gaar ah u celinaya Muuse waxaan leeyahay inaad mara iyo direction-ka sportka ee Red Tejorna marka waxay si fiican weyn la qabqabiyeen marka waxaan leeyahay ciyaareena si fiican buu socotaa maantana waa kaadi insha Allah waxaan sugeynaa de waxaan leenahay anagu kiidii ciyaarta ku guuleysto ma leenahay labada ekibba waxaan leenahay oo kurajmo ma seenina insha Allah ciyaartuna si fiican buu dhacday maad baan wala celinaya Red Tejorna maanta siday ugu soo qayb galeena waxay leeyihiin maad gaar ay leeyihiin maantana way tuseenna handballkana inaan meel kasta lagu ciyaari karayo gobolada lagu ciyaari karay goboladana inaan ka hari karana way muuqatay maanta alxamdulillah haddaba waxa uu ahaa madaxa sare ee xiriirka dhinaca ciyaaraha handballka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Axmed oo isagu ka dhaqaajiyay gobolada dalka sidii ciyaaraha handballka loogu ciyaar lahaa taas oo iyadu maragma doona in kooxuhu marka ay iyagu ay tagayaan gobolada ka mid ah ay dhinac dhaqaale iyo dhinac jawiba ay noqon doono gobolku ciyaar gobol aad u qurux badan oo jawi wanaagsan lagu soo dhaweyn karo dhalinyarada iyagu ku ciyaaraya goobtaasi haday tahay gobolka Cali Sabi haday tahay Carta haday tahay Tejora haday tahay Ubax iyo haday tahay Dakhilba waxaan leenahay xidhiirka dhinaca handballka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti talaabada quruxda badan ee wanaagsan ay qaadeen handballyo ayaan ku leenahay halkaana ka sii wada ayaan leenahay sidii ciyaaraha dalkeenu ay kor ugu kici lahaayeen ayaan ka leenahay handballyo ku sii dadaala ayaan leenahay xidhiirkaasi haddii aan isku soo noqono in mar kale daawadayaal waa EAD habeenkani caawa waxay kala qayb qaadanaysaa barnaamijka balse dhalinyaradaasi EAD Bekadus xogaar oo aan ka soo diyaarinay xogaa aan la socono iyaga daawadayaal waxaan noo soo diyaariyay Nasir Cumar daawadayaal la socod wanaagsan xogtaasi horyaalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee kubadda cagta ee xilli xaadirkani ayaa waxaa ku soo biirtay kooxda kubadda cagta EAD Bekadus sidoo kale kooxda kubadda cagta ee macadka Jabuuti labadan kooxood oo sanadkii aan South Africa soo fuulay horyaalka heerka labaad ayaa waxay ka mid yihiin kooxaha ugu da'da yar horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti xilligani labadan kooxood ayaa waxaa horyaalka ka fadhiya kaalmaha ugu dambeeya sida booska sideedaad iyo booska sagaalaad iyo halka dambe taasi ayaa waxay la xidhiidhaa awoodda ay leeyihiin kooxaha waaweyn ee horyaalka Jabuuti ee kubadda cagta dhinac kale toddobaadkani waxa aan booqasho ku gaarnay tababar ay qaadanayeen kooxda kubadda cagta EAD Bekadus iyadoo kooxdani ciyaartooda u dheela ay yihiin kuwa da'yar oo horyaalka Jabuuti ee kubadda cagta xilli xaadirkani ku rajaweyn meel fiican inay ka soo galaan dhinac walba wax ka eg horyaalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kooxda EAD ayaa waxa ay sanadkan diirada saaraysaa sidii ay u fadhin lahayd boosaha looga hadhi karo qaybta horyaalka heerka labaad dhaadhiciisa oo iyadoo ah inay ku haween tahay inay sii joogto horyaalka heerka koowaad Mustafa waxaad ekibkan soo wadeen tan iyo Demil Turwagi ee ekibka soo wadeen oo aanad ka daalin oo ku soo guda jirteen kubad inigu miyaanad ka niyad jabin kolba markay hawlaha sida ay soo food saaran oo aanad oran iga badaaba haddii toole maxay tahay sababtan aad inagu mar kasta aad u daba socotaan aad dhalinyarada aad uga shaqeynaysaan aad u dadaalaysaan aad xula qabanaysaan waa run waxa weeyaan dee anagu waxaan noqotay weeyahay doontaa
نتيجهم قبلنا وحلينا ولا سنة ده هذا سنة ده سنة ده بهذا الوقت واختيار ما بلونه ده أنا يربع بلاي كمان ودرجان كان غادي إيه مكنا نك هذا هذي تولد هذي غاز نك وضعه أوه لكن حاولنا هذا وارونه نقفل رجع قبندي ما الموضوعات وحلينا ولا سنة ده نروح مع ده سنة ده بهذا وأنا كنت رجينا وحلب بلعبنا مرن بهذا عندي وحن بلوني كيف كا وانترموا جهروا وانو بلوني وحن بلوني مواد سبتمبر لاي مكوان عيارنا ونجو كاتشوك بخسمين كاتشوك سد مع عيارنا وزيتا جنا دوا كاين مقولاي ملفي عم خودنا وحن هاي وني ويتيم بلاس وناي مكا وانترموا جنا دي عم بوزديو ممسي كي مكان محي هذاني المشاريع وحن خيسن بريم دماش ما حلنا لكن وحن رجيني نا إن شاء الله إن المشاريع وحن حلنا تانا دي وشوس عتابانو مالين أنا كنوع حريدين إن أي مقال كان جوجنو إن الريتور كا عن أو مو أبغمي لسنج بريمير أنا كنوع إن شاء الله حاجة سponsor ده والله وحنون لهين أنا أنك أديجن كيا وحنا إن فولنتي كنوع إن بس كلا إلا أي مكان حلك وحنا كوي من هو فولنتي مقاعي وحلي رها ياسين حسن عكية إن وحنا سندي هرو يا رجلي كحدا عرت سالخسات إمي كنا كحدا وحنا لجوجا يا ديبان لجوجا الحمد لله والله سيزون كسيف عمونو دقاقي شامبيونا كمان مكان وحنا هاي سيدد وحنا كجيرنا ويتيم بان هاي شامبيونا إن شاء الله وحنا كتلة جيرنا إن كود دم ماينو هدول إلى هاي إنما إن شان توه رأي سمعنا إن نسوقلنا إكيب أنا كوا إن كستو أن هاي إكيب إمك سوكر لكن كم تلة جيرنا إن محن كود هاي إن محن كود هاي إنت رجابل كون كهرا يوحى سنيدنا ماها وبشتيف كنا أنفكسيني إن دبي سيزون وحوها إنان إكيب كا وسنادة دم هدول هاي راهو تورنواجي سوبر ليج عيارو فصار كنا أتوان سلام يا سجا أنا وحنا كتير جرنا إن أنا ميل درجات إن شاء الله هدول هيدا. هذا بعد دعوة هذه أي هيان كواسي عيارتودي يجو عياري كحدة إيدا هذا بعد وحنا سدوا كلا ورئيسنا استاف كا كحدة إيدا إيه ولي بسوت كلا قارك ميتها برياشة وحنا كم إذا هذا لدود دعوة لساتن لسعود ونكسن. سهل لحم العلد وحنا كجرا استاف كجرا أنسي جرنا وها إيدا إكيب كده وإكيب ورنا إمك كصف ولا ديزم ديزان. ده هذانا صو عياري صدور دقائق ومال إكيب مي كصف ولا لوم هاي استو إكيب ده إنك استو ده ما تدي ويتي ويتي منها وحنا كتلة جرنا إن عم قرنا ساي شن تاو هرسو إن عم قرنا ساي كت يوم كتلة جرنا شن تاو هرسنا نكنا هذانا كنا هاد ديروجانيا شي إكيب كا إكيب كا حلك سبعة أنترمو وكات شخصيت وح عيارنا أفر أنترمو عيارنا أفخم عشك عيارنا ekib kuna dewaajan xogno magaran saay motive oo ah marka insha Allah waxaan ka sugnaa dadka waxaan ka sugnaa inay ciyaar kuna nala garo joogsan sponsorana insha Allah waxaan ka sugnaa inay ay kuna dhinacaaga iyo kuna aan pass soo qaadan sponsorkana saa ku mahadnaa Saciid Al Wacis aad iyo aad nagu soo jeeda oo nala garab jooga insha Allah deewala waxaan la hadii saa si fiican insha Allah sanadkan ku dhawaan ku dhamaan magacaygu waa Mustafa Hassan waxaan yahay tababara ekibka yade ma taa xamarta sharaf noo إذا عدى جيبوتي أو كفاية سنة كيف تعيارها إكيب كين هو إكيب سنة كده سوكري هو ريال كوكوبات سبونسور كنا هو يادي لكن عيالته هو عيال ونكسن وعيال عيالة وتيدو في عنتها هي إن شاء الله أن سونا مستقبل كده بينا يحتران هو ريال كنا وحنا هي مك بلاس كسيدات بنتاجنا هي شو بينا عليك وحنا كده لأن هذا بيكون وحولنا إن شاء الله عن سوبر ليغا سنة كدبا كقاب قلنا إن شاء الله أنا كو إيطال كينيو ماليد انتا حينا واتكسن إنو كيبدا عن قبطيس لان حي لكن وحالان حانا كو هدف كرات لان وحوان سنة كسان وغهر لان حين دادا يو أبجكتيف كانوين وحوان
سوبر ليغا سنه كدبل دغي دونا سيل جيرك لو اركو لوغو هوغي فيلنيدودا ان سوبر ليغ كان غارنو حدو الله يراهو ilaahayna insha Allah nala qabto waxa uu aha kaasi waa tababaraha kamid tababarayaasha kooxdaasi ee AD oo iyagu higsigoog u yahay aad u fog ama aad u dheer sidii dhalinyaradaasi kooxda AD iyagu ciyaaray ee DB Kadus ay horyaalka heerka koowaad meel sare ay uga gaari lahaayeen sanadka dambana ay uga qayb qaadan lahaayeen Super League Abu Yarsir waa sida ay sida aadka ugu taamayaan haday tahay maamulka haday tahay ciyaartoyada iyo haday tahay dhinaca tababarayaashaba waxaan leenahay in hambalyo kuwi gaadhana kulayba noqda ayaan kaleenahay dhalinyaradaasi ee AD Bekadus hadii aan ka soo noqono oo aan isku soo noqono marka la iyo habeenkana caawa falanqaynta kooxdaasi ee AD iyadoo ku saleysan ee aan ku soo qaadanay habeenkana caawa barnaamijkeena Mustafa dhinaca tababarka ama garoonada waxa ka jiray dhibaatooyin ayaa ka jiray yaraantii waxaan garanaynaa dhinaca garoonadu in ay aad noogu adkaayeen koox horyaalka heelka koowaad ciyaartana garoon ay ku ciyaarto kulay dhibaatada uu leeyahay waan garanaynaa sida garoonkan urwaafaado kala de nin nasiib leh oo baad ku ciyaaro hela garoomo xageeba tababarka ku sameeyaan waqtigeeba tababarka fursad u heshaan bismillaahir rahmaan rahiim waxaan ku maasan tood waxa nolol arad baa imka bal hanba goolmadu way adeeyeen waxaan la sii kan anaga jeunesse sport kan la sii waxaan noo wadiis masuulka ayaa noo wadiis in adeel u caysba noo wadiis waxaan la sii laba cashaan la sii dhinaca soo dibalaasiin anagu bila galna hadaba maadaama aad dibalaasmo soo sameeyneysiin min halka ila bilbala dhalinyarada sidee baad qaabkee baad halka u imaataan min bilbala dhalinyarada waxaan filay in bilbalo wada badan yihiin bigadus iyo xayablay adoo bilbalo wixii dhexda xagaa ka inayeen sidee bay min halka ilaa halkaas ay nimataa inta waqtigeeda ku soo gaadhaan oo tarmada waxaan garanaynaa waa 3-0 yaa saddexda la bilaabay jiray labadii barka qaar kood la bilaabay jiray waqtigeeda aan garanayna waayday yareereen muhiimad ka badisheen oo kulay taas waxay ku kalifaysaa maadaama ay meeshii goobti goobti rig la yahayn in tii saddexda ilaa iyo 5 October ka sameeyay sidee bay ku yimaadeen dhalinyaradaasi miyeena habsaan iyagu keenin miyeena caqabadni hor yoro ta talafsiida ahayn horta wax aad iyo aad baan u aragtay xamgalan laakiin haddana jowlada iyo waxa ku mahadnaynaa dowladda maanta noo fududeeyay iyagu waxba qaadan inoo soo dabalaasiinayo oo dejeeb kula ka bixinaya ama aan jeeb ka bixinayno naxabsi u gaaraan meel u gaaraan haddii jowlada kula socon aan tromis mikris soo imi koosh goobari waxa weeyaan ekipka oo deblasmoda jowlada ayaa jeclaa inay ma tiraan weyni inay dhinaca soo dabalaasiyaan oo soo cadiban laba nool ba la bixiyaa laba nool ma soo bixiyaan kuwa reer bila ku bigaad buusan saddex nool ba soo bixiyaan way ku adaa xaaladu haddana waxaan sameeyay fursad sameeyay lacagtan ka seerno yaa bas inaana bal halkaan lagu tuur xaaladan lagu tuur aalada tuurkana de bas ma aadna aragno sina oo la sii qaada marka waxaan sameeynaa in meelid ahaana marka loo soo waxaan sameeynaa in lacag yar baan doonahay bas soo marka saawayna xaalad musaalade bas ma doonay bas hero miimo on la tuur aalidi irtuugna soo tuuro oo leeshina labada cashada labada kale boqol fahna way loo dhowdahay taasiyad waa balbala waa balbala laakiin bas ba leeyahay shino waxba seena bas taana de dirqi ba ku seenay laakiin waxaan u baahanahay imika hadalka maato aad baan u maasatay maxawdu waxaan u baahanahay sponsorku inuu naga caawiyo inuu nala caawiyo dhinaca antrimooda aad iyo aad baa culus tahay imkan waxaan galnaa wala tur waayadu antrimo tababar haduu la jiro ma jiraysaa marka aad iyo aad mid kastana wuxuu tababarka ku sameeyay garoon ku soo bandhigaa marka aad iyo aad wala culus tahay hadiito shabiyaana hadii la nasin lahaana dambahayde toos ma loo galay afartii cisho waana antrimo la yimaada qasabeyta sida dawla badbaadno sanadan waxa marka shabiyaan bilaabaynaa santoro marka bilaabaynaa waxaan sameeynay siyaasadan ku yeyn waxaan sameeynay inaan la seenkeen bulimeen oo sanadan ka qayb galno sawa waahin macluulada nasiib wax ku yeelna sawa imikana siin barjeenina waxa leenahay sponsor in idil u mahsan yahay in idris in hadal waxaan ka soo dhawaajinay qaabkan ay wax u socdaan iyo inay kooxaha deediga ka yimaada premier markay imaadin ciyaartooda la hal dhabaalaysto hoga wax cabsay inagu ma ka qabtaan ciyaartooda da ciyaarta ku inaan igu wanaagsan in la hal dhabaalaysto waayo ciyaartoygu waa tareenka shaqeynaya tareenkuna waqti tareen wax kasta waqti buu ayuu leeyahay inanka da ciyaartii wuxuu soconayaa maanta ay fursad haysataa kooxiga weyna hadii ay u carab laadiyaan ama ay u hanqal taagaan ciyaartoygu uu ka tagi karaa waayo dhaqaale ayuu eeganayaa
taasi ma ka walwal qabtaan anagu ogsoon ku xabadan in ay sidaasi ku kala dareereen een maxamed oo aad maasan tahay su'aasha ay waa su'aal fiican oo sugeeyeen aad weydiisid een ekibku markuu jiro aad aragtiin uu ekibku uu ekib fiican yahay ciyaalku isku duuban yihiin kulliiba adeer dhinacan maaliyad ahaaneed aad keer kalitaan way jirtaa sanada dambe adoo isle kuwan hayso oo kuwan kusoo darso kuwa kale jiro kale oo fiican in kuwaagiiba la eegto oo lala heshiiyo lagaada hallabaalaysto maxumo xeer bilihiin maaragtay kubadda xeer bileedahay een xeerka oo la soo maro maaragtay la yiraahdo juurkii oo ekibkiisa iska jooga juurkaas aan u baahanahay wixii si oo dhan waan u hayaa oo lagu yimaado oo dee adna xeerkii aad buuxisid oo juurkii aad wada hadashiin inta badan nagoo dhacdaba juur inuu maaragtay si gaar ah u la heshiiyey ekibada waxaa dhacda inuu juurkii tuu anaga noo yimaado la yiraahdo war ekibkaas aan doonayaa oo rabaa oo iyaguna ay doonayaan ee sidii xeerkii baan doonayaa inaan maro ay fasaxa ay fasaxa oo waxa kamida 10 nimanka ku yaro 10 noo heenay ekibkiina ciise leedahdo oo cali sibiixan siinay ku yaro kale oo jaamac leedahsana oo jooga dakhil dakhil joorada iyo joorada nuu ciyaaray sanadii hore maxumo oo joorka duu xeerkiisi maro waxaad ku diidba iska adag waan ku tala jirnaa inaan kuwanaan hayno aan joojisano oo waxaan helno aan joojino oo odhano war meel kale tigini anaga halka aad ku qoysatid baa lagu angajistaa halka jooga ee oto ma dhici doonto inaad dhammaan wada qabsanta majoritiga laakiin inta yar intaad hayn karaysid inta yar way kaa tegi laba qof iyo saddex qof oo dhici kartaa laakiin haddana waxaa loo baahan yahay xeerka in la abilikeeyo oo xeerkii la kala waday in la buuxiyo oo jeerkii brisang u yimaado oo yidhaahdo maanta halkaasaan doonayaa iyaguna doonaya waxaygiin way dhan yihiin ilaa eeg haddaad doonaysid sida xeerkii adaa marka haysan karin barsiga joorka meesha uu sii jeesto ugama soo jeedin karin sida waxba lagu balan qaaday saasa anaka marka mar waliba ma aragtay aan isku ognay joorada wax deewli ma aragtay dawadeeda maray oo taa ma oran karo ma jiro maxamedo aad baan kugu mahadnaqayaa in idris hadaba dawadayaal wali waxaan ugu jirnaabeen kana caawa waa ciyaarihii dalka balse imika hadii aan jaleecno xoogaa dhinaca horyaalka qaran ee dalkeenan jamhuuriyadda jabuuti waa ciyaarihii toddobaadkii ugu dambeeyey ama wareegii ugu dambeeyey ee ciyaaraha dalkeenan jamhuuriyadda jabuuti ba wareegii 9aad ayuu ahaa oo isaga lagu soo afjarayay wareega koowaad ee ciyaaraha dalka horyaalka heerka koowaad 2019-2020 ciyaarihii ugu horreeyey ayaa ahaa ciyaaraha ka qabsoomay gobolka cali sabiix waa ciyaarihii ku loolamayeen carta solar toddoba iyo kooxda marsada ee boorka xoogaa ishaan ku qabanno ciyaartan ayaa ahayd ciyaar abaaraha saacaddu markay 3 galabnimo ka bilaabantay garoonka weyn ee maxamuud qare iyagu isagu ka bilaabantay ciyaartu waxay ciyaar aad u qurux badan ciyaartan waxay ahayd mid kooxda marsada ee boorka oo iyadu 16 dhibcood iyadu horey u lahayd in ay sii gudubto ayay doonaysay ciyaartuna waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan halkaasna kooxda carta solar toddoba oo ciyaaraha iyadu waqtiyadan dambe ama kulanyadan dambe dadaal aad u cusub la soo baxday ayaa iyadu kooxdii marsada shabaga aad u gelisay daqiiqadihii ugu horeeyayba carta solar toddoba sanadkan waxa ay rabtaa in ay si aad ugu loolanto horyaalka heerka koowaada ee dalkeenan jamhuuriyadda jabuuti haddaba garoonkaasi cali sabiix ayaa isagu markastaba isagu martigeliya ciyaaraha dalka waa kubaddii ugu horeysay u dhaliyay kooxda marsada ee boorka oo isagu ahaa penalty ama isagu gool ku leedahaa balse ciyaarta ayaa ahayd ciyaar aad u qurux badan oo mid ahayd tu lagu soo bandhigay garoonka ee kubaddaasi ayaa ahayd mid goolkii labaadna halkaasi kooxda marsadu iyadu ay kooxda marsada lagaga dhaliyay goolka labaad carta solar toddoba waxa ay ku noqotay filanwa kooxdii marsada ee boorka boorka oo iyadu intani dambe si aada u soo kacday rabtayna in iyadoo sanadkii hore horyaalka heerka koowaad iyadoo qaadatay rabtayna in ay difaacato iyadu laqabka ama aan idhaahdo una inay difaacato magaca horyaalka iyadu sanadkii hore qaaday laakiin guulal aan haba yaraatee aad aad looga yaabiyay ayaa kooxda marsada halkaasi kaga dhashay guushana waxay ahayd mid ay ku raacdo kooxda gobolka carta kasoo jeeda waxayna ahayd ciyaartu ciyaar aad u xiiso leh oo iyadu noqotay ku dhammaatay 4-2 haddaba kooxdaasi
مرصد إيبورك أيها كميدة كوحا وقوة وين إيهوريا الكهير كوكواد عيارة سابدار كيسان بوا كوباد شيدة لغاقاني غول كو إلا أيها حتا كوباد داسي نغطة كوباد أي خسارين أحمد عندا أيها عيارتويغا آد كوها لستيا لامركة طوانك إيه مرصد أويساقو غول آدو قرح بدن أوصال لحي ساحيبكي هالكاسنا أيهو كوداليين غول كلاباد كوحدا مرصد إيبورك أحمد عندا اسم لها موقع أولي عيارتوي قاسية داديسو انت اي تايو عيارتوي ادو داير موقيسونو ادو يريهاي بلسي اساقو عيارتوي هالبولا اوا كوحدا مرسادا بورك ودابا اسكو قيو وحاي هيد قوشو ميت اي كورا عدو كوحدا عارتا سولار تدوبا او يدو هالكاسي كو قوليستي كغانو قوليستي كوحدا مرسادا بورك افر قول ايو لابو gees kale waxay ciyaar aad u xiiso leh ku dhaxmareysay maalintii sabtidii garoonka weyn ee stad guuleed kooxda kalaabada kooxood ee kala kooxdaasi ee AD iyo kooxda JR CF ciyaartan ayaa ah ciyaar aad u qurux badan oo ay ku loolamayeen kooxdaasi ilaalada jamhuuriga iyo kooxda AD oo iyadu ahayd koox daayara oo iyadu sanadkan horyaalka heerka koowaad imatay iyadu ka soo gudubtay horyaalka heerka labaad ee AD waxay si aad u rabtay kooxda ilaalada jamhuuriga ee JR CF oo iyadu hoggaanka ay soo horyaalka sidii ay iskaga caabin lahayd weerareedeeda halista kooxdaasi JR CF hadaba wadaba isku geeyo ciyaarta ayaa ahayd qaybteeda hore mid iyadu aan adkaatay balse waxaad mooda ciyaarta qaybteeda labaad in ay ahayd mid kooxdaasi ilaalada jamhuuriga ciyaartoyga Xasan Muuse Hiriir uu isagu gool aad u qurux badan u dhaliyay kooxdaasi ilaalada jamhuuriga ee ku ciyaarta JR CF hadaba ciyaarta ayaa ahayd gabagabadii mid ee kooxdaasi daayartay AD ay si aad ah isaga caabiyaan weerarada kooxdaasi aan idhaahday ee ilaalada jamhuuriga oo ay iska ilaaliyaan in xoogaa goolal fara badan ay ka dhaliyaan si qurux badanna ay iska difaaceen wadaba isku geeyo gabagabadiina waxay ciyaartu mid ku dhamaataa laba gool iyo ibir guushuna ay ku raacdo kooxdaasi ilaalada jamhuuriga ee JR CF hadaba daawadayaal hadii aan guud ahaan aan isa soo dul taagno ciyaarihii la soo ciyaaray toddobaadkii la soo dhaafay ee wareegii 9aad ee horyaalka heerka koowaad afar gool iyo laba waa xaku kala badiyay waa marsada iyo kooxda carta solar toddoba ay guusha ku raacday carta solar toddoba dakhilna kooxdii hore magaca jaamacadda ugu ciyaareysay ayaa ku sabootiday saddex gool iyo ibir xagga kooxdaasi ilaalada jamhuuriga ee CF iyo Adena laba gool iyo ibir kooxda ilaalada jamhuurigu ay ku badisay sidoo kale maacadkana Cali Sabiix ayaa ku sabootiday Asas Telecom weeyaan afar gool iyo hal xagga kooxdii gendarmeriguna uu kaga badiyay dhalinyarada xayaabley ee ku ciyaarta SNSS hal gool iyo ibir hadaba hoggaanka horyaalka heerka koowaad waxaa hoggaaminaya ilaa ayuu hadda oo aanan haba yaraatay ee laga qaadin ama laga hanan oo ku dhamaysatay waa kooxda ilaalada jamhuuriga ee JR CF oo iyadu leh 4 iyo 20 dhibcood iyadu ku hoggaaminaysa gendarmeriga ayaa si daba guculeynaya oo isagu leh 18 dhibcood xagga Asas Telecomna ay ka leedahay 16 dhibcood marsadu waxa ay leedahay 16 dhibcood ay ku hakatay 15 carta solar todoba ayaa isa soo taagtay 14 kooxdii dhalinyarada ahayd ee hore magaca jaamacadda ugu ciyaareysay ayaa iyadu joogta dakhilna waxa ay leedahay 9 dhibcood waxayna ku jirtaa kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa ee ADB Kadus waxa ay leedahay 7 dhibcood ayay leedahay 8 ayay ku jirtaa 9na waxa fadhida waa xayaablay oo SNSS ku ciyaarta halka booska ugu dambeeyana ay fadhido dhalinyarada magaca macadka ku ciyaarta ansistiga saudiga ku ciyaarta oo iyadu 3 dhibcood leh hadaba habeenkani caawa gabagabada barnaamijka inta aanan ka bixin Idris ugu dambeeyay maxad ku soo gabagabeyn lahayd waxaan joognaa gabagabadii habeenkani caawa barnaamijka waxaan oran lahaa wixii maaliyad ahaan wixii sponsoro jira Djibouti dhalinyartan aan hayna ee kibadan maaragtay maaliyadu ay maaliyadooda ay hoos ayu liidato in la soo eego la soo garab joogsado oo la maal gashado hadba qofkii waxaad gashataad keesha wixii la geliyo dhalinyarta iyada hadhow tola la maalan doonaa oo laga heli doonaa waan leeyahay aad baan kugu mahadnaqayaa hadaba daawadayaal gabagabadii barnaamijka habeenkani caawa ayaan taagannahay waxaan si aad ugu mahadnaqayaa waa Idris oo isagu habeenkani caawa igala qayb qaadanayay barnaamijka Idris Daahir sidoo kale waxaan si aad ugu mahadnaqayaa Mustafa Buux oo isagu nagala qayb qaadanayay habeenkani caawa barnaamijka waxaan sidoo kale waad ugu mahadnaqayaa inta igala soo shaqeysay barnaamijkan ciyaaraha iyo waliba inta maqalka iyo muuqaalkeeni soo gaarsiinaysay habeenkani caawana si aad ayaan ugu mahadnaqayaa daawadayaal tan iyo intan dib u kulmi doono haddii ay baraado toddobaadka soo socda barnaamijka lamida waxaan inaga tagaynaa sidaa iyo amaana Allah